gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane xirsi cali xaaji xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga soo horjeestay go'aankii ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranka gudoomiye xirsi cali xaaji xasan waxa uu sheegay inaan xisbiga wadani aanay ogolayn doorasho ka dambaysa 13ka noofembar waana kan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo warbaahinta la hadlaya islamarkaana jawaab adag siinaya komishanka doorashooyinka qaranka madaxweyne muuse biixi cabdi iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee soomaaliya sidii aan hore u sheegnay mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13ka noofembar aanan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambeysa oo aan la ysku waafaqsanayn oo laga heshiin waxa mowqifka xisbigu horena u sheegay imikana aanu ku celinayna waqtigan adag iyo waayaha bulshadu waxay maraysaa meel aan laga aamusi karin qoys walba waxaa haysta duruuf u gaar ah dhaqaale xumada jirta iyo waayaha adag ee lagu jira waa culays wada saaran bulshada maciishada cirka isku shareertay waa culays aan la dhayalsan karin in badan oo ladnaan lagu tuhmayey ayaa xaalkoodii ilaah uu og yahay maanta qaar badan oo gawaadhi watay ayaa shidaalkii awoodi waayey oo shaqadooda uu soo lugeeyey waxaan tiro lahayn dan yarta aan basaska iska bixin karin iyo kuwa gaajo guryahoodii ka soo saartay ee suuqyada wareegaya ama ay masaajidada u geystay inay ka kacaan geed walba in gubtaa way hoos taalla taasaana keentay inaan halkan isa soo taagno madaxda xisbigaana waa ka hadallo duruufaa jira xukuumadda oo u xil saarnayd way ka seexatay waajibaadkii laga sugayey oo haba yaraatee maanta ma jirto wax qorsho ah oo dhibaatada taagan lagu xalliyo waa inoo soo bandhigtay qorshaha keliya ay xukuumaddu haysaa waa inay sii joogto awoodda dalka iyadoo waqtigeedu dhammaaday wax mashaariic ah oo socota waa inala wadaagtay waxa ugu buuran oo ay ka dhigatay halbeeg ka dhigatay shaqo qaran bal waa yaabe 200 ama 300 oo qof ama wax la mid ah oo arday ah oo askarnimo la baro maxay kaga filan yihiin oo shaqo ka qaban karaan 500,000 half a million wax dhigta waxaa muuqatay inaan xukuumaddu wax qorshaha ugu talagelin balse waxa uun ay ugu talagashay inay dadka ku jahawareeriso waxaana isdul buuxiyey intaa yar aynu sheegaynaan marka horeba waxba ka tarayna dhibicda ah ayaa qorsho xumada xukuumaddu uu dhacay inay isdul fuulaan oo meel walba shaqaalaan loo baahan inuu tago maan ku talagelin inaan maanta ka hadalo laakiin xisbigu qorshe uu ka diyaariyey oo arrintaa kaga jawaabayo ayaa insha allahu tacaala dhici doonta dhaqaalaha ah oo lafdhabarta nolosha wuxuu marayaa meel aad u adag u hooseysa meel aad u adag oo u hooseysa dadka aan dab shidan iyo danyarta xaaladoodu ay ku sugan yihiin xaalada ay ku sugan yihiin waa mid warwar leh qofkii damiir leh xukuumaddu markii waqtigeedii dhammaanayay oo ay 40 habeen u hadhsan yihiin ayay soo bandhigtay usbuucii hore shir dhaqaale ah oo ay tahay dhaqaalaha laga hadlaya wuxuu u muuqday maaweelo mana jirto wax qorsho ah oo ka soo baxay ama wax maalinkan maanta dadku ay dhibtii taagnayd kaga jawaabayso xukuumaddu oo ay u soo bandhigtay ma jirto duruufaha adag ee lagu jiro iyo sidii looga dabaalan lahaa ma sahlana qof kasta oo mas-uul ahina way mudan tahay inuu wax iska weydiiyo waxaanu u aragnaa waqtiga adag tala adag ayaa lagaga baxaa waayaha qalafsan midnimo iyo wadajir ayaa lagaga gudbi karaa dhibaatada jirta haddii aan laysu kaashan oo qof kasta aanu ka barbarkiisa ka gelin oo ka qayb qaadan qof kasta gurigiisa ay ku gaaraysaa mushkuladana qayb weyn waxaa ka ah hoggaan xumada jirta ee dalka haysata hoggaan xumadaasoo ah cudurrada ugu waaweyn marka horeba curyaamiya ummadaha maadaama xukuumaddan waqtigeedii dhammaaday oo aanay waxba inoogu maqnayn waqtigan oo aanay qorshaba lahayn maadaama inoo muuqato duruufaha aynu soo sheegnay ee bulshada ku sugan tahay bulshadu wadani wuxuu u arkaa xalka inuu yahay isbeddel yimaada oo loogu jaahaysanayo doorashooyinka
دور شد مدحون و صهر رئيس وحنا مرقاتي عفوري جودي دور شو إن كواه يدي وحل صهريد إن دور شد مدحتو يدو أي تايتو وصهر رئيسة شرعي عن ديارك وح موقتة إن أي مدو يجدول سوقد بيين أي كو قبنا ين كمش كدور شو إنكو موقف كحسبكو ودور شو شدول كي سوقد بيين ووافق سينه بل سي وقتها ما دام وقتي شرعي كان لغو قبن كرين أي دافتي وحكا دالان يا رنتا وحي سويدين يا دنبي يا سورتي قلين ويا دور شدا حكومة دي ومدحوين وغو هرهي ودستور كو أمري إنو دور شدا قبتو وحلك وكسارين يكوباد هي مسؤول كاه وانا لغو الحساب تما قول ياشا وحنو لينا وين لغو الحساب تمو ما هاين ديال ديال لغدقو سيديان هرو شاقني موقف كحسبيقو وحاوي يينا سدح يطمان كنوفمبر آنان او قولين واح كدن بايا مدكورين كدن باي سوان ليس كوافق سنين او لغيهشين وحا موقف حسبيقو هران او شاقي مكانا نكو علينينا حسبيقو وداني وحا اي حالكي لغا بحلها دروفا عدق وحو دياري برنامجيو دل كان لغا سمت بحنا ايو حالة دا عدقا اينو صور شاقني ما أهم عجيسو إيه وحانو ديارونا هاي إنا أنو لو داقنو بلشادة قف كستالة فريسانو ونا لأيغا برنامج كييغا هاديو وحكو درسان ايو يهديو وح كقران وايو انتبا ديار بانونا سيدا قران إيسان دمانتي الله سعوطان هوري أيا نو سوقود بين برنامج كحسبيغا أو دقالها ما انت حكومة دو أي فرافرين إيسيو تاقلا ده هاي إنو نو لبا بليان قادسي إنو بچتك أيا كمي ده هاي شانتا سانو حكومة دو نالك مرين سويدك عاركي waxa kamid aha ciidamada inaannu u dhisno 10,000 u dhisno oo guri dhisno ayaa qorshaha noogu jiray qorshaha soo dhami noomay surto because maxay yeleen lama siinin bulshada awoodiina ma siinin laakiin si hadii awooda ay nasiyaan taasanu sameyn lahayn imankana insha Allah ta'ala waa tan oo qorshaysan mustaqbalka waxaan uga gudbayaa safarka madaxweynaha uu dhawaan ka soo noqday wuxuu ila muuqdaa safar aanu jeedo lahayn oo la iskaga mashquulinayo doorashooyinka iyo durufaha adag ee soo sheegnay jaamacadda Hargeysa iyo Burco iyo Boorami oo uu tagay madaxweynuhu wax uu ardayda la wadaagay oo duruftii jirtay iyo shaqadoonkoodii iyo mutacallimiintii soo baxaysay uu la wadaagay may jirin hal haysiyo ama ereyo aan meesha ku haboonayn oo ama uu yiraahdo masuuliyiintii qaranka aan dharbaaxi gaadhay ama hooyadeeba ay soo fartay nin walba hooyadii wax soo fartay wax khayr leh haday ku soo fartay hooyada waa laga sugayaa safarka madaxweynuhu kama jawaabayn baahiyaha iyo duruufaha wadanka haysta abaara jira yarima adiga maanta taagan kulamada ugu sawirtaa ee madaxweynuhu safarka ku soo galay dhamaan iyo hadalada uu ka jeedinayay sidii uu caadada ahayd golaha fuulka ahaa waxay u muuqdaan sidaynu soo sheegney mid aan qorshe lahayn shaqaalaha dawladda ee madaxweynaha soo dhaweyntiisa lagu mashquuliyay iyagoo ku mashquulsan shaqadii qaranka waxaan u aragnaa inay tahay power abuse ama ku xadgudubka awooda xeerkuna uu ka soo horjeeda ardayda maalmihii waxbarashada ay dugsiyada dhiganayeen laga soo guray safafka loo taageeyay inay madaxweynaha soo dhaweeyaan waxay u muuqataa in waxbarashadoodii halkii ku soo baxay jaamacadda ka baxayna qorshe iyo program looma sheegin ku wax dhiganayna kaalaya oo halkaysa soo tubay soo dhaweeyo isacbiya ayaa ka muuqatay waana uu qorshaha dictatorka iyo ninka aan waxba qorsheysnayn sida wadiya jariyeelo waxa ciidama lagu cabuliyay cid kasto oo doonaysay in dareenkooda muujiso haday ahaayeen qol intii burco iska baabushay haday ahaayeen ood weyne haday ahaayeen laascaanood iyo meel kasta waxa lagu cabuliyay ciidama lagu cabuliyay waxaan u leenahay dadka xoog iyo jajuub kuma haysan kartido cod bay kugu doortay waxaan uga gudbayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhawaanahan hadlay oo sheegay mowqifkooda Soomaaliya lama yaabin inay mowqifkooda sheegaan dad badan oo reer Soomaaliyeena ayaa isweydiinayay laakiin waxaan leeyahay hadii mowqifkaagu yahay midnimo oo aanad maqli karin madaxbanaanida Soomaaliland iyo goonistaageeda
أنا جانا موقف كيجو وأمدح بناني يا سومالي لأنه بيش عالم ككبن ضغطها يدتك سومالي أو أح ولا لا يسكتوا بياله يدولة ده إسكاشة ده من ماذا سومالي ربيتان بلشو أي كتومي ربيتان كسياسيين تا كميمان قولني سوتاجة يا مدح بناني يا سومالي لأنه وحي كتومي ربيتان كبلشة ده غير سومالي لأن وأنا أرين أنا هين أجب كقرن شارتر كيو أنت يوناد نيشنكا إن ومضوا أي مسير كودة حقو ليهين إن كتليا أي كتشي كودة نينك استوه قان لا دور تي وقت يبو ليه ضدك الصوماليادنا وحكو قيمين دونان دحلك أو كتبو ماذا حوين حسن شيخ وحان ليه هاي ويحاد صومالي لان ترتو يوحي أدبو يهجر دامو جيستا تاريخ ذي كوجري دونتا كفير صو حديت هاي هذا ليفعل با وحنقولها من سنة هي حسب جنا أح مواد موقف كحسب جوا دنينا إن وده هذا الكحلية هي ويبلشدة سومالي لاني بلشدة سومالية وده هذلان كنتي ما دو بلشدة كتي ما دو جوان كاي قاضتي وأي بلشدة غير سومالي لان وقول كي بس عشان يتضبع وعديان ما تحبنا ندوده وحنولنا هاي مواقفته شخصي شخصي أيو قاعدني عن سياسيين تصوماليا يعني كوس على سنين صلدي جولهين موقف بلشو أننا موقف كيجو وامد بلشده عضيسي وعدك بلشده خوف ديا.